madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xariga ka jiray dhismaha xarunta hay'adda horumarinta wadooyinka sheebaarka hubinta tayada dhismaha wadooyinka Soomaaliland iyo goobaha bixinta sumadaha gaadiidka buugaagta baabuurta liisamada iyo goob lagu dayactirayo gaadiidka dowladda Soomaaliland waxaana la soo bandhigay qalab cusub oo loogu talagalay in laga qayb qaato dhammaystirka jidka wadada Ceregaabo iyo magaalada Burco isku xira waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi kormeeray qaybaha kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidka iyo hay'adda horumarinta wadooyinka waxaana sida ay hawshu u socoto warbixin madaxweynaha ka siiyay khubarada hawsha gacanta ku haya intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka qayb galay madal lagu soo bandhigay waxqabadkii uu hirgalay wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda horumarinta wadooyinka taasoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda gudoomiyaha bangiga dhexe barasaabka gobolka Maroodi Jeex maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidka Cabdullaahi Abokor Cismaan iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ka warramay waxqabadka uu hirgalay iyo heegsiga mustaqbalka halka ay liishaan ka saarayaan laakiin maanta waxa sharaf inoo ah inaynu shanta howlqabadba aynu maanta aad madaxweyne maraka tahay waxa ugu horreysay xarunta dhismaha liisamada sumadda gaadiidka iyo buugaagta oo lagu qalabeeyey laba seerfar oo maanta waxaa suurtagalkaa Soomaaliland gaari kasta in lagu heli karo in ka yar ilbiriqsiyo oo maanta inoo suurtagalay ilaahay fadligii workshopkii ama hoostadii gaadiidka dowladda howlqabadka saddexaad waxaan jeclahay waa gaadiidka aynu ugu talagalnay mashruuca wadada Ceregaabo oo ka kooban sideed mishinari sideed mishiin shan iskarago greyler iyo roller iyo buldowser howlqabadka afaraad waxa weeye waa laabka amba shaybaarka dhismaha qaranka wuxuu qaban doonaa laabkaasi dhammaan ciidaha noocyadooda uu kala saaro tayga asfaltka sibirka soo degaya dalka sidaa la socotaan guud ahaan wadooyinka dalka oo aynu mas-uuliyaddeeda u xilsaarnahay uu noo igmaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa 8,770 km². Runtii waxaan culayska ballaaran iyo wadooyinka waxaa inoo qabsoono inu daamulino saaran iyo hadda isugu keen xidhan laascaanood ilaa iyo boorame 7,770 km oo dhammaantood daamulino saaran yahay waxaan soo sarfay garaynay oo dhammaantood gacan saarnay ama wax ka taataabanay 2,650 km. Wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Aadan ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ku ammaanay dadaalada ay muujiyeen iyo sida ay wax uga qabteen dhismaha jidadka dalka waxaa runtii laga qiyaas qaataa wadanka heerka horumar uu gaaray wadooyinkiisa wadamo wadanku ka wadooyin badan yahay ka wadooyin wanaagsan yahay uu ka horumarsan yahay marka runtii horumarka aynu sameynay haddii aan ahay Soomaaliland wax ka markhaatiya horumarka aynu ka sameynay xagga wadooyinka oo hay'ad iyo wasaarad ay runtii ka yihiin hormuudka ay ka yihiin madaxweyne wadooyinka amniyadoodu waxa weeye waxay isku xidhaan qadiimka dhaqaaluhu uu noqon lahaa noole wax nool hadduu noqon lahaa haddii goobaha wax soo saarkii magaalooyinka ay halbowlayaasha noqon lahaayeen wadooyinka waxay noqon lahaayeen xididada isku xidha anaga wax naga dhexeeya wada shaqeyn aada iyo aada u dhow inta badan waan isaragnaa meelyo badan isa kaashanaa waxaan garayaa inay shaqo weyn ay qaranka u hayaan waxaanan ku boorinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu fikra gaara siiyo horumarinta jidadka waayo waxa weeyaan kaabaha ugu weyn ee dhaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ah wasaaradii cusbaa ee u curiyay madaxweynaha qaranku iyo hay-addan oo isku lamaanay muddadii ay shaqada qaranka gacanta ku hayeen waxay qabteen horumar la taaban karo oo runtii aan odhan karo
waxay ku gaareen horumarka isku tashi iyo isku kalsoonaan iyo gamcaha isaysta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda horumarinta wadooyinka ku bogaadiyay wax qabadkooda waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wakaalada horumarinta wadooyinka iyo wasaaradda jidadka oo hawl taaban karo muujiyay intii ay shaqada hayeen haddaynu reer Soomaaliland nahay dowlad iyo shicib iyo qof walba waxa ay masaaradda sugaysa 9,000 oo kiilomitir oo daan samaysanno marka waxay nagu waajibaa dadka aqoonta u leh inay qorshaha keenaan inta aan ku dhisanay waqtiga qaadanayso Soomaaliland waxaa saaran inay isugu tagto inay wadooyin ka dhisan karto waddo kasta jidka ay marayso inta degan ee nool ee ku nool hadduu qof yar xoogiisa ku tawarruco inta uu karaayo ka dhaqaalaha yaara uu qaybtiisa ka qaato qolada wadada waxaan leenahay waan hambalyeynaynaa laakiin ku talagal haddii la idinka rabay 8,000 oo kiilomitir de ku kii horreeyo baa joogtaana qaarado sii jiray qodactir u baha marka hawsha idiin taalla ma yara qaarkana idinka laga rabaa qorshihii lagu furi lahaa ee shicibiga dowladda la isugu tagi lahaa inaa soo rogtaan ku taageero Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warramay guulaha laga gaaro marka bulshadu iyadu ay isku tashato COVID-19 markii imika laga qeyliyey dhowrka bilood oo horreeyay diyaar garow iyo taawashaha ay galay waxay noo suurta galay inuu caafimaadkeenu gaaro 3-4 bilood inuu midowey u midowey cudurka waxaynu qabsanay talaabo ayna qaadneen haddaynu sii hore ahaan lahayn inaan isku tashanin 10 sano soo socda maanta waxaynu haynaa in 6 magaalo ugu waaweyn dalka dhammaantood loo hayo qalabka lagu baaro cudurrada oo dhan bacteria oo dhan iyo virus ilaa DNA haddii ala ilaa 2 bilood ee soo socday la soo wada gaarayaan dhexda soo jira waxaynu helay in dhammaan gobollada aynu u helno isbitaalada oo dhan dhexda magaalada ugu waaweyn mid walba oxygen ku filan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mahadceliyey hay'adaha dhaqaalaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka gaashaantay inaanu xanuunka COVID-19 hoos u dhigin dhaqaalaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland aad u hambalyeynaya baxda maaliyad ka kooban wasaaradda banka xisaabiyaha guud iyo dhammaantoodba waxaa dalka shuruuc ka dhacay waxaa ku jirada itaalkeena deganaansho dhaqaale inflation ma wadicin mushahar gaabay inuu wadicin horumarkii hawo yaraaday inteedna ku luudaynaa odayaasha inoo haya bahda maaliyaduna aad iyo aad u mahadsan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa fariin u diray shacabiga Soomaaliland shacabiga Soomaaliland meel kasta aad joogto qof furayo dhaqaale haya waqti baad haysaa caafimaad baad haysaa xoog baad haysaa dhul baad haysaa xoolaad haysaa intaad wax kaga dar shaqada qaranka saaid horwada baro